halkan ay taagannahay waa waddada gargaar. Waddadan gargaar aniga Saciid Cudhay ahaan taariikh adag bay igu leedahay, xusuus adag bay igelisaa. Xusuusaha iyo taariikhaha adag ay igu leedahay ilaa intii xornimada la qaatay waddada mar ilmaxas rakuub sameeyeen mooyaane dowladdii horena may samaynin 30 sannadood ee Jamhuuriyadda Soomaaliland jirtayna. Kalaan ummadda kale idinka soo xarbino.